sidoo kale qeyri ninki maxamed abiib xaaladiisa ay rabnaa inaan galno maxamed abiib waxaa leeyahay xaalad halisa ayuu wajahayaa in muddooyinka lasoo dhaafan waatii la doonayay in maxamed abiib la sii daayo dadaal fara badanoo la sameeyeyna way suuragal weysay muse biixi cabdi wuxuu ku adkeysanayaa inaysan marnaba maxamed abiib la sii dayn doonin ilaa doorasho ay ka dhacayso shalay waxaa bilowday isdiiwaangelinta maxaa la yirahda musharaxiinta ee doonaya xilka madaxtinimada somaliland inay gacanta ku dhigaan sidaas daraaddeed waxaa marka dadaalo badan ay muujiyeen musharaxiintu in lasoo daayo maxamed abiib laakiin waxay u suurageli laadahay in maxamed abiib ma doonayo muuse biixi inuu sii daayo ilaa ugu dambeyn oo markaasi xabsiga uu kusii hayay doorashada kadib haddii lacala uu soo laabo waayo muuse biixi ninkaasi xabsiga uu kasoo baxayaa haddii oo markaasi soo laabtana muuse biixi way noqonaysaa in markaasi xabsiga uu kusii jiro dad fara badanana arrintaasi la yaaban waxaa kaloo jirto in cabdiraxmaan cirro uu sheegay in dhalinyaro aada u fara badan oo markaasi tiro badan inay ku jiraan xabsiga isagoo sheegay in ayagana lasoo dayn doono dadaal fara badanna uu ku bixin doono waa sax muuse biixi inta badan wuxuu isticmaalaa dadka xabsiga ku jira iyo markaasi xabsiyada ku garaaca taasna wax wanaagsan maaha sharafta ummadda soomaaliyeedna kuma jirto soomaalinimadana ka mid ahan qof aada maanta iska garaacdo ama dhibaateyso marka wararku waxay sheegeen arrintan isii kordhayso oo dhibaato weyn ay ka dhalatay dad fara badan oo soomaaliyeedna waxay leeyihiin muuse biixi dhaqankan qaabdarada ah waa lagu yaqaanay laakiin dee in nin xisaanad leh inuu markaasi xiro oo gacanta ku dhigo wax la yaabla ayay noqonaysaa marka adigu maxay kula tahay daawada in maxamed abiib loo haysto markaa isweydiiso siyaasad markmarkaa wixii ka baxsan waxaad u malayn kartaa inuu maxamed abiib loo haysto waa isweydiin kartaa arrintaas jawaabteeda haddaa haysid noo soo dir commentiga nagu soo gudbi marka cabdiraxmaan cirro wuxuu ku adkeysanayaa in haddii marba qofka talinaya hadduu qof xun yahay inay wax micno ay sameynin waxaa la lahay inoo waraabo meel hadoo maamula yar dugaanka ariga waxaa la yidhi xaq male saasoo shala soo qaatay marka xaaladdu ma sahlano ninkaanna xaaladdu way kusii fogaanaysaa muuse marka qorshihiisa muxuu yahay muuse waa in ree odr sted lagu cadaadiyo in cod oo markaasi xooga uu ka qaato si aynan u suuragelin in markaasi codkan hadda muuse biixi oo doonayo in markaa la dhaafiyo ree odl stedna waxay doonayaan in codkaasi ayagu ay ka wareejiyaan oo ay siiyaan qof kale maadaama muuse biixi uu yahay nin hagardaamo badan dhibaato fara badanna u geystay ree odl sted haddana waxay leeyihiin waa u baahan nahay inaan isaga dhaafino oo aan ku aarsano codkeenna maalinta doorashada ay gaarto taas waxay ka dhigan tahay in gabi ahaanba muuse aysan laga dooran doonin dhanka iyo odl sted waxaa kaloo jirto muuse inuu wada dhaqaaqyo ciidan oo aada u fara badan oo doonayo inuu markaasi ku weerar ssc qaatumo muddooyinka lasoo dhaafan arrimahaasi way socdeen dhowr mar oo kala duwanna dagaalo goosa ayaa dhacay oo markaa ay isku dayeen in dagaalku sii weynaado laakiin muuse uu ku fashilmay dagaalkiina waa lasii wadi waayay arrintaasi marka waxay muujinaysaa mar walba muuse inuu diyaar u yahay inuu dagaal la galo ama dhibaateeyo dadka ree ssc arrintaasi way sii kordhaysay muddooyinka lasoo dhaafay waxaa marka muuse laga filan karaa haddii marba doorashadii uu ku adkeysanayo inay dhacayso haddana uu leeyahay hoos uu ka wado leeyahay halsan aan rabaay dagaal hala geliyo taasoo waxay ku tusinaysaa inuusan muuse marnaba doorasho diyaar u ahayn laakiin dadka uu sirayo ama inuu doorashada doonayo in la qabto laakiin uu boobo labadaas mid waay sababtoo ah midna inuu boobona way dhici kartaa in dadka loo been guuro markaas doorasho aysan dhicinna way dhici kartaa marka qorshooyinka uu wato muuse aaday u badan yihiin ssc qaatumna waxay hore u sheegeen inayshaddii markaasi dagaal ay soomaaliland doonayso inay diyaar u yihiin horta ummadda soomaaliyeed allah kala qaboojiyo meel walba ay joogaanna dagaal ayaa ilaahay ku abtiyey qabiil qabiil la isku dagaalana meel laguma gaarayo muuse biixin ssc wuxuu ku maysan karo ssc-na duulaan kuma aha dhulka muuse biixi oo markaasi ka taliyo taasoo in la ogaadaa muhiimaddan waa midaasi midda kale xagga qadiyadda iyo maalmaha lasoo dhaafay etoobiya arrimaheeda iyo barnaamijyo fara badan la isku dhex waday qadiyad markaasi soomaaliland gudaheeda qadiyad kama jirto aqoonsi soomaaliland ay heshay maanta ma jiro banaankaasi taagan yihiin muuse biixin wuu wareeriyey waddada aqoonsiga oo ku hilaayana muu raadinba waddadeedi maba ku joogaba hadda ka hor maxaa cabdullahi farmaajo iyo xasaal kheer waxay yidhahdeen warkaale madaxweyne ka noqo soomaaliya hadda hartidi amideeno soomaaliland iyo maxaa la yidhahdaa waqooyi koonfurt hala mideeyo markaas wuxuu yidhi waayah markii arrintu ogolaada ismaaciil cumar geela soo boodayr maya suurgal maaha ma la midoobi karo wuxuu yidhi dhibaataa kala kulmaysa muuse biixi waha yeelna arrintaas hadda maanta waxaa leeyahay muuse ismaaciil cumar geela arrintu ka shalaayna waxa war muuse maalintaas uu ogolaaya maxaanu dhihi waaya ku biir asna markaas wuxuu is dhahay soomaalida isku biirino awood iyo sayaalina xogaysan qofu meeloo ka fikira maantana waxa waaya baddi markii la bixiyey oo etoobiya bad la siila la yidhi ismaaciil cumar geela waa la xumaatay arrintan la yaabi ku noqotay marka bahasha maray fursad kuusoo garaacdaa waxay dhahay opportunity knocks at the door at once hal mar bisi albaabka kuusoo garaacaysaa fursadda mar kale inaad helina laga yaaba maanta hadda iskuma dayi karo ninka la yidhaahdo ismaaciil cumar geele inuu markaa yidhahdo soomaaliweyn isu keena iskuma dayi karo sababtoo ah muuse biixi way kala fogaadeen soomaaliland way kala fogaadeen qadiyadaa meel xun gaartay sidaa daraaddeed uma badno in mar kale lasoo dhawaan doono ama soomaaliya xataa wadahadal iyo soomaaliland ay yeelan doonan uma badno haba ahaataba arrintu meel xun ayay markaasi sii gaaraysaa
إنه صبيح إن أمي يوجا أيو كده وردي أو حكلو إن دله إن ده عن أمي يوجا يدورش ده عن هين ملا إنه دورش وصبحه أمي يوجا نلسيه ده ماستر موسى مركب أمي يوجا هو شيء بحس ليه دورش هذا ده على ما أدق ماشي كبحدا أولو جوايا كده من أمي يوجا فشل ما تاس أي مش يونيد جوايا بس بدل إنه حليه ورني كان وغلطين هاي أمي يوجا هدا في دورش ده حد هلا ببسي سيون أمي يوجا دم أوجا هلمة حد هلا ببسي شركة ده مركز إثيوبيا أرلين قدرات للجلاء محل هذا قال كل سمان للسينا إثيوبيا سينا سوى حبا سجنه وحين هو حاول مدي أرسنه إن كان وحكم مش قرصين هاي سدوا حلوان ديس وسير ديس وكل وحين لها مثل كلا حلوان أدو فربضن أي سيح لا تضوي لا تن حلوان سيح ذي موشين حلك لقط ورا مصبيح عبدي وإليه إن كان أم قال ما سيه قامن تا مدام وقتي سوى ما ذي مش راح نقول هاي وأنا وسكت دجا حلك موشين قاس تضوي لا تك قف سعدنا وسعد قلها وكل هذا أي مالنت المالمي لسودا في كدياري سبتو كدياري محيطه وحلك حرقة محمد أبيب أقدر هذا iyo dhibaato oo wada xilwaan dadka xilwaan axmed qalif xilwaan leeyahay iyo xilwaan kale oo markaas asagana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliland ay asagana raadinaya dhamaantoodna waxa lagu ogaarsanayaa leeyahay dambiyo hore ee galana lagu raadinayo qof ma aragtay dambi hore gash ku raadinay saas ku raadinay dambiga hore oo gashay ama waqti hore u dhacay laakiin uu ku raadinaya leeyahay kulan qanaysa marka muuse dib badan ayuu ku hayaa in umada reer Soomaaliland hada codkiina ka ilaashataan musubix inuu ku soo laabto oo wax idinkeedii wanaagsan hadii aad ka ilaashan weysaan inuu idin soo laabtana oo markaa uu ogolaataan marka inuu yahay hoggaamiye dhibaato badan iyo burbur iyo waraar iyo jahwareer ay kala kulmi doontaan sida hadaba socoto sababtoo ah wax waaweyn ayaa socdo hoolo waaweyn dhibaato waaweyn ka soo socoto gudaha Soomaaliland ninkan dadka iska xiraayo oo xasanad aanu qiimeynin oo maanta cid oo weeraray oo is qaato dhibaato soo kala marayna ogtahay oo xaaladu meesha gaarsiisan da ogtahay cirka ayay jirtaa xaaladu marka ayadoo xaaladu halkaas marayso hadana hada ninki leeyahay tirada ka warwaan soo cishanaya way la shaqeynaya markale madaxweynaha ayuu inoqonaya hadhow dhibaato ku soo gaarto kii masuuliyad ayaa qaaday adiga qaaday oo codka iska laha sababtu codkaad ina meel wanaagsan geeyso ayaa ku wanaagsan ninka maanta een macna darada maxaa ku heystay 12 ka bir garaacay maxaa maanta la leeyahay waxa lama dhigi karo mid kale dhaqamada hadda oo sameeyna xal u leeyahay maxaa ay joogti markii laga badiyay la garaacay mar markooma ogalay xaaladu kaalis ku noqotay hadda ay dhaqtar loo bilaabay daaweyn nabarka la daaweynaa laba usbuuc saddex usbuuc wixii jug lagu dhifto la daaweynaa hadhow waxa la markaa ninka asagoo leeyahay roo fiican ninka waa kana asagoo nabad qaba hal maalin lama garaacin asaguna ma dhigi karo leema garaacino waa horta ninka hadan nin hadal badan oo hadla hadduu soo baxo oo wax badan oo hadla laakiin waxa laga yaabaa inay dhibaato u geysteen darteeda inuu hadli waayo oo yiraahdo waxba leema gaarsiin si wanaagsan la dhaqmay qof sas dhahay daarigta xabsina ka soo baxay de qof xor ama ah sababtoo ah hanjabaad iyo waxa noqotaba iyo muqaalay wax laga duuba halis ayuu ku jiraa cabsi ayuu dareemayaa sida dareed waxa laga yaabaa inaysan marnaba u suurgelinin in sidoo ay rabaan wax u dhacaan arki doonaa ee wixii kasoo kordho barnaamijyadaasi iyo qorsheynka musubixii oo wado mar marka dambeysa halisii gelinay Soomaaliland iyo meel xun ay sii gaareyso ayaan u jeednaa sida daraadeed dadka shacabka reer Soomaaliland cid kasta ay tahayba waxaa leenahay codkiina ilaashada cid kale wanaagsan oo idinka maxaa la idin wanaaji karo oo mustaqbalka idinka fikir karo oo horumar idin gaarsiin karo oo Soomaalinimada qadirinaya oo wax walba markaas Soomaaliland u baahan tahay macnaha shafka u dhigan karo ninkaas doorta ninkaasna waxa waaye inkasta qof walba uu leeyahay Cabdi Raxmaan Cirra dadku ay aad u taageersan yihiin Cirra markuu soo fariistana wuu isbedeli karaa leeyihiin hadana ha lagu tijaabiyo Soomaalidu waxay tiraahdaa tijaabada ayaa wax walba ka fiican qofkana daarta inuu xiyaa marka la soo celin marka moos inuu xiyaa waa aragtina soo celinna dhila barnaamij shir gareem Alfa Garcia inta barnaamijka barnaamijka kulmi doona xalinaa fiican ilaa